أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد واركا قلبنا ميا أعلن سيدة ميديا وقربنا متل هذا أخو ضبا حساسي ينوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي يقار كميدا عيدا مدي لو قادي دل كاسي ريتريا وما انتو مقدش لك يعني اسلام مركاسينا مدح وينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو إمن كاعدت ساري سيدي أبا بإن لها ميدوك مشرحين تمعاركتا عيدان كإريتريا لو قاضي إنتي دماتي إنتي كهرتي أياد دلك الوسوع لنا يا ساهر وشيقني qaybti ugu horeysay ciidankii lagu soo tababaray dalkaas Eritrea ayaa goor dhaweeyd oo maanta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho diyaarad military oo aan lahayn wax sumad ah ama calanka dalka laga leeyahay ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aden Cad howlwadeena ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyay in ku dhawaad 200 oo ciidan isla markaasina qaybti koobaad ciidamadii ku maqnaa dalkaas Eritrea la keenay dalka Soomaaliya iyadoo dhanka garoonka ciidanka cirka ee afisyoni lagu arkayay gaadiid aad u fara badan kuwaas oo lagu daabulay ciidamadaasi ciidamada Eritrea lagu soo tababaray waxa qaladeyn doona dalkaasi Turkiga oo dawladda Soomaaliya ka saacida saanada ciidan iyo waliba tababar caalami ah lama oga ujeedooyinka ciidanka loo isticmaali doono iyo waliba danaha ay fila Soomaaliya ka leedahay oo dhowr jeer la sheegay inay tahay ku qabsashada dalka iyo caburinta siyaasiyiinta iyo umadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ciidamadii Eritrea intii dhimatay ma ahane inta kale ayuu iminka ku soo aadiyay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii uu ciidamadan u adeegsado la dagaalanka Al-Shabaab isla markaasina deegaanada Shabaab ay haystaan oo geeyo umadda Soomaalidu way soo dhaweyn doontaa laakiin hadii uu Muqdisho ku haysto waxay umadda Soomaalidu u fahmi doontaa in kali taliya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo inuu umadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu gabi ahaanba afgambiyo militarina ku qabsado si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ay ka yeeli doonaan umadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi dhinaca kale General Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in Indhacadde lagu jibinayo midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina fila Soomaaliya ay sheegtay in xildhibaan uu noqdo farahana laga qaado isla markaasina kursigaas uu ku guuleysto haddii uusan garab siinaynin ciidamadii badbaado qaran General Indhacadde ayaa isu soo taagay kursiga nambarkiisu yahay 138 oo hadda ku fadhiyay ganacsada Saciid Nuur Gariish oo aan diyaar u ahayn iminka in uu mar kale u tartamo xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin ganacsato culimaaddiin dhalinyaro iyo haween ayuu kaga dhawaaqay go'aankiisa ah in uu u tartamo kursigaasi kursiga uu hadda isku soo sharaxay Indhacadde ayaa waxaa horey u soo baxay warar sheegaya in beesha iska leh kursigaasi ay siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka kursiga uma doonayo inaan hanti ka sameeyo ama aan dad ku dulmiyo waxaan u doonayaa inaan ugu adeego diinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayuu yiri Indhacadde oo ballanqaad ka sameeyey munaasabadii shaacinta musharaxnimada Yuusuf Indhacadde ayaa beesha iska leh kursigaani ka codsaday inay siiyaan kursigaani waxayna arrintani ku su'aalaysaa xilli midowga musharaxiinta ay ka hor yimaadeen hannaanka ay u socoto doorashooyinka golaha federaalka Soomaaliya Indhacadde ayaa ka mid ah saraakiishii badbaado qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararka qaar ayaa sheegaya in midowga musharaxiinta mucaaradka lagu jibinayo General Indhacadde si xildhibaannimadiisa aan farta loo saarin isla markaasina si nadiif ah uu ku qaato dhinaca kale guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyay kuraasta 14 ka mid ahi golaha shacabka oo doorashadooda u qaban doono dhowaan kuwaasi oo noqon doono kuwii ugu horreeyay ee Jubbaland laga soo doorto doorashada 14 kursi ayaa dhammaantood ka dhici doonta magaalada Kismaayo oo ah mid ka mid ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland guddiga doorashada Jubbaland ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada balse waxaa la filayaa in la qabto toddobaadkani gudihiisa ama toddobaadka xiga guddiga weli ma shaacin wax kuraas ahi oo doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Garbaharay oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada ee Jubbaland halkaasi oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta ageersan madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina 16 kursi ee Garbaharay waxa uu doonayaa in uu Farmaajo gacantiisa ku maamulo liiska ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayaa yimid saacado uun kadib markii habeen hore war saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal looga dalbaday guddiyada doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle in 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya qoraalkani ayaa guddiyada saddexdaasi maamul loogu dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u caddaynayaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada
go'aanka Jubbaland ay ku qabaneyso doorashada 14 kursi ayaa dhabar jab ku ah isku daygii ay midowga musharaxiinta Soomaaliya doonayeen inay ku hakiyaan doorashada ay ku sheegeen in la boobayo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka iminka tala fara uguma jirto maadaama doorashadii si dardar leh u socoto isla markaasina Jubbaland ay soo magacowday Hirshabeelle ayaa la sugayaa saacadaha soo socda wararka qaar ayaa sheegaya in midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood aysan isku raacsanin in shirweyne lagu qabto magaalada Muqdisho fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah muxuu yahay qorshaha ay ka damacsan yihiin Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Cali Khayre kadib go'aankii midowga musharaxiinta mucaaradka miyay iskhilaafsan yihiin mise go'aankii midowga musharaxiinta kuma raacsan labadaasi musharax golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo horey u qaaday natiijada doorashada golaha shacabka kadib markii la baalmaray dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta ayay 12 bishaani soo bandhigeen sida lagu sixi karo habraaca doorashada waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada hase yeeshee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble iyo hoggaanka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhagaha ka furaystay baaqyadii ka soo baxay golaha mucaaradka waxa ayna go'aansadeen inuu sidii hore ku sii socdo hannaanka doorashada taas oo sababtay in habeen hore ku dhawaaqan shirweyne wada tashi qaran sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah iyo xubno muhiim ah oo miisaan culus ku dhex leh musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya sida Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo ra'iisul wasaarihi hore Xasan Cali Khayre ayaa ka hor yimid talaabada uu mucaaradka ku doonaya inuu caasimada ugu qabto shir waxgalka bulshada isugu imaanayaan Khayre ayaa dalka ka maqan ku dhawaad 10 cisho wax lug ahna kuma lahan dhammaan war saxaafadeedyadii dhowaan ee musharaxiinta ka soo baxay wuxuuna qanaaco xoogan ka muujiyey 5 kursi ee lagu boobay dhowsamareeb wuxuuna safar ku tagay dalkaasi qadar ka hor inta uusan u sii gudbin Norway Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa dhankiisa dalka ka baxay sabdigii la soo dhaafay wuxuuna maalmihii la soo dhaafay si weyn kaga gaabsaday guuxa mucaaradka iyo guud ahaan bulshada caasimada oo ah in dhidibada loo taago gole qaran oo hor istaaga boobka doorashada dalka ka qabta xasaradaha siyaasadeed ee ku soo food leh sida ay xuquuqa cadeynayaan Sheikh Shariif iyo Khayre waxa ay si guud kaga soo horjeedaan in dib loo soo celiyo ciidamadii badbaada qaran waxa ayna diidan yihiin in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay mana ogola dhisma gole qaran ay gar hayeen ka yihiin musharaxiinta mucaaradka xubnaha kale waxa ay ku baaqeen shirweyne qaran oo ay isugu imaanayaan bulshada Soomaaliyeed waxayna magacaabeen guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha taasi oo ka dhigan in mucaaradku ugu kala jaban yahay laba garab Sheikh Shariif wuxuu dhammaadkii bishii Febraayo iyo bilowgii bishii Abriil ee sanadkani dhowr kulan oo qarsoodi ah la qaatay Fahad Yaasiin kaasi oo ka xaal mariyay gabad fala hore loogu geystay halka ay khadka taleefoonka ku wada hadleen farmaajo taas oo keentay inuu dalka ka baxo xilligii uu socday abaabulka badbaado qaran mid ka mid ah taliyaashii hore ee NISA ayaa sheegay in xilligaasi uu Sheikh Shariif dacwo ka ahaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo hoggaamiye Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame uu gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee xalana jooga isagoo ku eedeeyey in ay yihiin dagaal oogayaal soona jeediyey in loo aqoonsado qaswadayaal taasi wax cadeyna looma hayo balse wararka qaar ayaa sidaasi sheegaya Khayre dhankiisa waa shaqsiga waqtiga ugu badan la soo shaqeeyey farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaana la rumaysan yahay in aysan jirin kala aragti duwanaansho buuran oo u dhexaysa isaga iyo kooxda qadar taageerto ee madaxtooyada sharci darrada ku joogto laakiin waa ninkii saddexdii sano la soo dhaafay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho xasuuq ba'an iyo gumaysi u geystay si kastaba ha ahaatee isku soo wada duubo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Cali Khayre ma ku qanacsana waraaqihii ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka mana la oga shaqsiyan sida ay aragtidooda ugu dhiiban doonaan shirkaani lagu baaqay fadlan ra'yigaaga ka dhiiba guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gabi ahaanba ku baaqay shirweyne wada tashi ah isla markaasina dhisaya golo qaran oo dalka ka samata bixiya xaaladda uu dalka ku jiro farmaajii Fahad Yaasiin oo soo celinaya ciyaalkii loo qaaday Eritrea isla markaasina doonaya in ay magaalada Muqdisho kaga difaacaan ciidamadii badbaado qaran midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo la leeyahay iskuma raacsana warqaddii soo baxday hase ahaatee xaaladda dalka waxaa uu galayaa meeshii ugu xumeed abid maxayna ila tahay ra'yigaaga ka dhiibo adigoo 4 daqiiqo ku soo koobaya kuna bilaabaya calansida media iyo magacaaga aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta ra'yigiina ugu soo gudbisaan calansida media annagana horey aan u ballan qaadnay in aan gaarsiin doono
meel aad u fog isla markaasina qof kasta oo ku wajahan yahay taladaasi ay dhageystaan dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka